qoysaska danyarta ah ee ku nool magaalada Kismaayo ee saameynta xooggan ay ku yeelatay abaarta xooggan ee ku dhufatay qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo warramayaa in maanta deeq ay gaarsiiyeen wafdi ka socday dowladda Saudi Arabia oo soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana soconaya gurmad kala duwan oo ay wadaan ganacsato Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah wadamada muslimiinta ah ee daneeya arrimaha Soomaaliya, kuwaasi oo deeqa gurmada gaarsiinaya qaybo badan oo ka mid a gobollada dalka Soomaaliya. Waxaana deeqdan maanta ka timid waddanka Saudi Arabia ay noqonaysaa mid ka mid a gargaaryada lala gaarayo dadka saameynta xooggan ay ku yeelatay abaarta ku dhufatay qaybo badan oo ka mid a gobollada dalka Soomaaliya oo saameyn ku yeelatay in badan oo ka mid a shacabka Soomaaliyeed. Wariyaheena magaalada Kismaayo Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan ayaa warbixinta warka inooga soo diray magaalada Kismaayo. Deeqdan raashinka oo ay bixinaysay boqortooyada dalka Sacuudiga ayaa iskugu jirtay bur, bariis, saliid iyo timir, waxaana maanta duleedka magaalada Kismaayo loogu qeybiyey ku dhowaad 720 qoys. Goobta deeqda loogu qeybiyey dadkan barakacyaasha ayaa waxaa ku sugnaa gurmadka abaaraha ee Jubbaland iyo mas-uuliyiin ka socota boqortooyada dalka Sacuudiga. Deeqda raashinka ayaa waxaa la gaarsiiyey qoysaskii ka soo barakacay abaarihii ka taagnaa deegaanada Jubbaland. Waxay helashid laa naga dhammaatay abaarahana soo barakacisay, maaragtaa guri aana soo doonnay, wixii ilaahay noo calfinay waa helnay, timir iyo maaragtaa iyo saliid iyo bur. Waxaan ku maadinayaa dowladda Sacuudiga mahadbuunbaro ayaa noo barakaca oo ka soo barakacay yaa qalaan iyo meel dhoo dharkaynuu aniga ku soo barakacay oo oday weyna ayay macaawinaysiiyeen waa ku mahadsanyihin. Cabdalla Zahraani oo ka socda boqortooyada dalka Sacuudiga ayaa sharaxaad ka bixiyey deeqdan ay soo gaarsiiyeen qoysaskan ku dhaqan magaalada Kismaayo, isagoo dhanka kale sheegay inay magaalada Kismaayo ka fulin doonaan mashaariic horumarineed. الحمد لله الذي وفقنا لزيارة إخواننا هنا في جوبا السفلى وبالتحديد في كسمايو للوقوف على احتياجات إخواننا اللاجئين من آثار الجفاف والذين قدموا من المخيم داداب. أشكر الله سبحانه وتعالى على وفقنا ويسر لنا وأعاننا سلال غذائية وكذلك مساعدتهم في خزانات المياه، وسنقوم بإذن الله في الأيام القادمة بتنفيذ مجموعة من المشاريع التنموية. قدوميها الركتة قناعسي ورشدها جبلان شاف الراب كاهن وورباين تلاها الضي أيا لنك سؤوم هذا لي بغورتو يدا دلك سعوديك أيا ديغن سوء قارسي سي دتكي كسو بركة عيا بارها ديغن دا جبلان. sida uu walaalkeen sheegay Cabdalla Zahraani oo wafdigi watay boqortooyada Saudi Arabia inooga yimid ee afarta xubnood ahaa ee afarta maalmood inala joogay, wuxuu ka mahadceliyey soo dhaweyntii loo sameeyey laga soo bilaabo madaxweynaha dowladda Jubbaland Sayid Axmed ilaa annagii iyo tiimkii guddiyadii abaaraha ka shaqeynayay ee dowladda Jubbaland, wasiirka arrimaha gudaha, qolada degmada, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, tiimamkii abaaraha u xilsaarnaa. Runtii saad arkayseen maanta raashin waxay bixiyeen 1600 qoys. Waxaan maanta meeshii hal meel ku qaybinay 720 qoys. Waxaan rabnaa galabta inaan qaybinno qayb kale berri subaxna qaybta ugu dambeysa haddii ilaahay yidhaahdo. Waxaan uga mahadcelinaynaa walaalahan oo gurmadka ay kasoo gurmadeen arla fog. Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Carlson TV, magaalada Kismaayo.